السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذ سلام دمان سحابتي ذقالقة السحابتي نقالقة سيتهم في عندهم من القبتين إلهي إذن كي سوى ذي رجينا ملك استعددون كجوكتان خيري فرحة السودو هذا أخيار تشربت له ويلكم ويلكم جمعة وناكس إيد وناكس السودو هذا ويلكم خيري فرحة إلهي نو ويدينا دمان هيا أخيار تشربت السودو هذا ويكانك جمعها سبتي حدا وامر كان آلد وبدنا هوايهان إن شاء الله أكسون هذا مسجدنا واك الجواب ويا انتي انك قارة وصيدة عند البضي سلان اسكو دعين اسبرش ايدان تاذا إن شاء الله انتان حالي لقدتك وبدين الله بركي سود بعد ويلكم ويلكم خيري فرحادا إله إنو ودويتين هدمان حوغا دي رقلينا وكسعونا بليس لقيسو هدايكو قصيسو قاضو هدينكو قصينين كالليحو أوكي een harta gabar moog wa yartahay caafimaadka haweenka inuu ogaasho u baahan yahay waaya haweenka waa ka duwan yihiin jirka ragga ama caafimaadka ragga waa laga duwan yahay waaya anaga waxba noo dheer anaga waxa noo dheer wakaaladii haduu ilaahay ilmo nasiina lagu kori lahaa ayaa sidana eedanka qalabka sidaanahay marka qalabkaasna waa in laga ilaaliyo cillad xanaaq xumaan xanuun ilaahay baa keenay caafimaad darro gaajo alanama badee wadwadaa la rabaa marka waxaa jirto anagana cilladaan leenahay cilladaasoo qaarkood ay tahay waxa loo yaqaano suuro ma jecli ma aqaano ma laga hala ma ogi adigu waxaa rabtaa in fadhigaaga lagugu adeego maalinka sama heli kartid sometimes waa inaad noqotaa iskaa wax u qabso waa inaad adigu isku adeegtaa kow haddaad suuro suuro taqaanid caafimaad darii jucjucna aad dareentay waayahay marka suurihii aan boos u banaynaynaa dadaalkii aan meesha ka saareynaa okay dadaalku hadduu ahaa nafaqadaa cun waxaa samee waxaa yeel haye baro doono kari cun sug oo ka wardhowr inta jirkaagu nafaqada ka gaarto intaasoo tacaba haddaad ka cag wareejiso aan suurihii iyo maanta beri amaaha iyo aan ku lugoynaa taas waa inaan waqtiga ku luminaa marka iswareysa bliis meesha meel dhiirigelin waaye waxaa u baahan tahay muhiimma kuu yihiin da-da kugu socota ma ogtahay dantaada qaabkay u kala daadsan tahay ma ogtahay maxaa kuu diyaaray hood rabtaa inaad ku dhaqaaqdo hadhowna qofnaha ku eedin maanta hadduu socod kugu yahay waajib oo diida ka war inaad laba lugood daba dhigto yaa lagu eeda haddii inaad seexato oo madaxa kuu dego ood hurdo ka dharagto maalin walba ilaahay idinkiisa isbuuc walba bil walba sanad walba hurdadii adiga inaad saaxiib noqotaan hadday kugu haboon tahay laakiin indha inaad isku geyso aad diida ka war aalada yar walaaq waxaan yar dhegeyso inta yar ka dhac filin yar fiirso ruwaayadii masasil ku xiro waqtiga haddaa ku lumiso yaad eedeysaa biri marka xeerii fadhaan kala dhacaan cidna marka waa kaasa meeshan waa iska iskooloo kale dhiirigelinta ka baro qaybaha hoosaa dad fadhida nafaqada ka baro dantaada baro cimrigaaga baro micnahaaga fahan horay u soco shantii qaado lug la sheeqaad maxaa la yidhahdaa shantii booda la boot marka waa ku kaasaa ani waxaan arkaa gabdho dhahaayo iisoo jawaab iisoo jawaab ani cid walba uma jawaabi karo midda kale qof xanaaqaa ma uu jawaabi kari qof igu qaylinaa ma uu jawaabi kari waxaas iska duuduuba meel iska dhiga xanaaq iyo rafaad iyo dagaal iyo cay iyo habaar iyo waxaas ha gelinin waqti waqti waxaa gelisaa duco hurdo nasasho socod cunno fiican dawo fiican qur-aanka alleh sadaqo farxad iimaankoo la adkeeyo shaydaankoo nafta laga canaanto adigoo danahaaga loo tacsirto waxba waxay ka fiican yihiin waxba waxay ka fiican yihiin cuntaba cuntaday ka fiican tahay farxadba farxad dadba dadku ka fiican yahay qalbiga dhiso horey usoco horey usoco horey usoco allah ku barakee dad iyo dunya barakeysana faraqa allah kaaga buuxiyo aamiin waxaasaa la rabaa marka laakiin haddaad tiraada ka war dayro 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 marka daba dushaad inta laga arkaa lagaa danaysana haddaba isgabi haddaba isgabi anu hadalka diirka kama wada qaadi karo ahay meeshaan waa la dhaqan yahay dad badanaan fadhiyo i dhegeysto oo qaarkood aniga intay ugu soo noqdaan ay filimka igu camiro karaan marka shaqada waa shaqa adi kuu wada laakiin ana hoostan ka wataayogow ahay
جرها وين وحواي وأسوقي حي فلا حديث من موضوع مركو واقع سا إن شاء الله قف عدق نقو عدو قنا الله نقا قبط والله تاسبين ما هو قسي من نايدا مانتين عدو قنا الله نقا قبط دو مركنا عيقا بعيدنا اسكو مدانتو والله وحجر داد حكتا اسكو إيه وأسحميو داد حيد اسكو إيه وأسحميو داد دير اسكو إيه وأسحميو داد صاحيب اسكو أسحميو داد والال اسكو إيه وأسحميو labadi isqabta ilaahay wax isku daraab sameeyneysa maxaad umad kale ka sugani waa waxba hada qalaf sana jiro macal waalidiinta ka yimaado gaashamo ani soo saaxiib ila matid saaxiib qeyr qaba allah ka dhigo ma sha allah ana ii dhe adna isku dhe anaga dhana noo dhe waa ku kaasa gaashamo laakiin hadaad adiga diida ina gaashamato yaad eedaysa yaad eedaysa meeshaan waxay dadka kale kugu sheegina laga yaaba in laga maqlo boqol jeer noo idin sheega xariga dhagaha igu dhegaysta xariga dhagaha dhagta kaga geli hadalka waxaa kuu dabuursanaadaan keliga ha kuu qabaysnaadaan awal maad sheerin ku dhufanayseen oo ku ligin la wada sheer gareyna oo baama waana kaala arkoy ka faa'iideysa ama dhegayseen qof walba dhuudhuumasho inuu ku quuto ma rabaa haya dhuudhuumashadaas ku quudo waayahe dhowngoori adaa igu filan hoos hoos quudo midda kale ogow gabar walba inay kaa fiicnaatay rabta inay kaa qurux badnaato inay u ekaato inay kaa yartaa iyadoo cimriga kula ege ciyaal iska dhigaysaa marka adigana ciyaal iska dhig hadhay maraqaaga fuuqso filfishaada ku darso sanjabiilkaada ku darso kamsartaada ku darso liintaada ku tuujiso waxaa heli kartid oo caleema maraqa maroodada liira xataa karsada dadka aada u sii liita maaragtay da-du soo dharbaaxayso maroodada idinku fiican waa maraqa muddo dheer muddo dheer muddo dheer la kariya waa gabdho badan waxay leeyihin gurigeyga maraq lama kari karo qofka ilaa noolo ilaahay waxay ku daraa diida maraq karinta xilliga xaafada ka dhammaada karso ee kabacdina fuuqso unsina ushiga guriga barafuunka buuxi meelaad maraq u karisa yaan la arkin meelaad cambuulo ku karisa yaan la arkin waa ku kaasaa hadhay haddiiba la xukuma waxaad adiga cunayso waxa lagugu diida ama taqaana inaad iyo xirig xirig noqota hadhuu nugu yaa waad weynaatay habaraad noqotay ornaga tag dhuuma marka abaay waxaad aragta kolajinka dad aragta dhab xalaal miyaa vegetarian miyaa vegan miyaa ariga ilaaliya dhag isku sii hadhay sabuulka dibo rig cambuulada rig malabka dhac yaa intaadan uur lahayn wax kastaad cuni kartaa adaa uur yeelatid laakin waxyaabaha qaarka leexo cod jimicsi yaroo cidi kuu jeedana jigka sii 5 minute 10 minute kugu filan dhag ka sii hadhay jirkaaga ha kuu buurnaadaa doorba laka hays haysto wallahi dadka qaar waxaa leya bismi illahi raxmaan rtaari maalinta arka saasi geed u aheed sir hoosaa socota ayaa kuu sheega annaga dhanaana lagu maahmaaho layidhi sir haween lama salgaaro sir haween lama salgaaro waxyaabaha qaar oo la cuno weligaa maadan arki qaraarkana labada dhago dhexdooda ku cuno cunaayo waa siridaysa adiga dhan geed yaraa meeshaan ku haaya waxaa layidhi sokorta waa dejisaa oo wax walbay u fiican tahay wax walbay u fiican tahay waa dhalo xuno fashil ah haddaan u dhaweeyo kaamirada armaanoo dhex fadhiya laga arka in kaarti dhusweyn iga raacda galoofisna iima dhowo anigu inaa idii faa'iideeya waa jeclaha laakiin adikaa inaceeben adikaa igu kacsane mucaaradkayga waa soo batay waxaan ka haleeya maaqaan acuudu billah ilaahuna kala qaba shartooda yaa ilaahu sharta naga qabo rabbi uraxmaano anigana xanaaqa iga qabo bahashaan hala doonto dukaamada dhan waa lagu haayaa waxaa la yiri ilaahay ha iska deysta qof walbee boqoradda sirteeday kamid tahaa la yiriyo qofu shaqay jiray ha ka shafayo adduunyo dhanaa la yiri geedan waxaa ku jira nafaqada aan dabiibka soo geliya qaar kamid aha ka buuxdo ma fahanteen marka meeshaan waxaa ka buuxo nafaqo fitamiinaadaa ka buuxo waa wax dabiiciyo fiigana waxaa lagu leeyahay kaala arag waayo aniga marmaraa u dhuuntaa qaraar afka lama saari karo macaanka waa u fiican tahay dhiig subaga waa u fiican tahay wax walbay u fiican tahay laakiin adiguna afka markaa saartid calaal cabaad ilaa wax macaanaad u baratay subxaana allah lokadis lokadis haddaa idii soo gelina cashirka caawe la socotaa allah maxaa cashir dheexaa rabi inaa idii soo geliyo maamulaydaa la dhahaa waa ujeedinaa maleynaa magaceeda marmalate ama mamate waa qadaas madow qada naftirkeedaaba in laga dhexarka ka baqaayaaba qaada yarna iima dhowoon idinku tusa rootigaa la marsadaa waxaa la yiri waa sir aboo aabe aniga french breadkan ku jeclaa iyo hani yar oo meel dheera ilaa qaraar lama taaba kara galofisaas iyadu waa isku sii waa qad madow waxyaabaha dabiibka loo cunay kamid taha dadkii qaata waxay dhaheen waa ku faa'iidne
أنا كردم وفيرين لوغا فدي وانا لوغا كاي إلهي بقى دبيب قدو أسكبط وحبضان على قبرتا على قعناي ما ميداس نوا كجرتا هلا عنا هلا عبا عافي ما تكو عيشة مركساسا على قاربا وح قرار وح قدودا وح مدو وح فيتامين ساسا فيرا هلا اسكا قوضا سارا محا سليدة محا ملاي محا الدوية محا فيتامين رك الاسكول السي أبا يدد كانت أركيسا سلادة بسم الله الرحمن الرحيم براسي وأردي سوا محا أبا هوستا وحلا قعنا النفي عن قفل بوحو عنو عيدم يا أضبوك بوكات ربطاتك بودا أنا تكدب بوديت وحما كوشا غا ماشا نفقة تعال فيري فيتامينة كبو حيضنا ماشا هكلا متكلا تعال متكسة متكسة كلوا كدران تاي فيتامين دوت كوم أقول قبل هذا الدبيب كو كجري وحان فيتامين هين بمرابان فيتامين وحان هين مرابان أبان قضارة النفقة فيتامين فرحة الشاكة مساج دبالي هردي دعية دون رجل سكسي بعد بابك على سفرت هراء وحلوير بلاي بوت كذا لو جرام فانت هل مدوب صاص مرك هذا رتبق المدوب وكلا جرت النفقة مد عاد هذا رتبق وكلا جرت أدونك وبندر نفقة ما قدر كرتا ما برا كرتا ما دونا كرتا مسكوك بكوبي كرتا ما كيد سكرتا وا إن تاسبه هدادن وبهنين أنا هولي ما كان حرنو ماشى أنا الطبيب كيال أما ور كيالي دقيسي كياله وصاحبه إلى قرا لفها وسو جيسو هذا الكافير صدق ور وفير سجرين وعلى دي جرو ور رعو ولو وبريستا حد وح وبريسنا عنو ما أعرف قفل برتو ور كوم مغلور بينو كهلا جوابنا وبريسو استغفاريسو وصيحو ونصو وصو فكر وادوغو واركو كو دعسانيا هاي هو لدوني قبو مركا سانا الريح كرا هو لدوني سو موقت آهي مركا واكاسا وحادان اوغو حيلان وحو واناك ساني هدبا قلين حيلاشاك وضو وفحل كاسا وحسلا نقو وحان وحلو وحيشا لهين هراد راعين آهي دانتا دان هو صوصو مدكالوغو هنغو وحانا دمر دمر كوحي لغربا هدي لغو آيو هذا الكو انتا ساينو قد تقايها إلا قرأ آيه إلا فهن أبا آيه ماشا نوركا لغا دقيسا ما شاء الله إيده أفكيق وحسن الله كاكيانا كادنا سيد أوكلا إسكو سو نقود كلو وناكسان إينا البروغرام كاكيش وديرو قرين تاكيش ووانا داكيش سول كاغا سو مالية دان كاركا أدو إلا جوغو إلا قيسان هادا دان سول تاقين حاسدد باتانا دميال إيسو فاليسا قرب كاغا الله كرأ آهي آه قف كوينو موجين وحبيبي هاي اسمو جينا الحبيب تاع هذا شب يترى ذاك يوم كله وادي بتيني ساسوم آه انت دي قبتي لاي با وشرت هذا كلمة باكو كاسا هاي love you so much والفوز ويا اللي ردت كيف فوز هاي بحي مرا يا كنت انا يلح طبعا قفوز هاي ترى نوفر آهي انت كلام وصفر يا هيرنادو قش معايا يجرو هالكاسان وركا كوضا لايك حتى قم انا وسينا مركان كبح برنامج انت دادينا يعني وركا وضايا وايدي كاساه واحسن افكينا الله كينا اي لاف يو سو ماتش كفتن وناكسن هولا هذا هوس دغو هوس دغو دغو شمي هوس فيري افارا هذا هوس فيري قبر كاسو خي ربتا اني وعدريهدي فرحديدي غوشيدي غبنمديدي وخيدي كتوست الىها وحله هاداديك محل فديسا هذا يعني تاس قبضه لصو كلام بحليه أو وابغر حنته أو بشقيته أو برته أو فهنته أو هالشيء وادفته هل قل يا أبو وحد رح لسه بعد ذيك أنا مال مظلون لفني يوراي مع سمايا it's too late هاي هذا هاي سكوتين وات too late وايد ما تعدي هدين وما يد ما نين هذا سكوت ما ينين هيا I love you I know دي رجلي تكله هدو إلهي كرالي نقضه دنت هذا ولقى الله قارو وقو قفل بتيس وقو هيا سلام عليكم قفكي ورقي ريبعينة وروان أكسن وسلام لي وبرشة لي ودنت هذا انت سداد ريبي كرنا ما نقول قاقة فردي قير بضني في الحدا إلهي نود ويدي دمان ما علنت الجمعة هي سبتكي أحد على غيابين حوغا في عانس لجوقنا قيبته هوسي قيبته كلام مال ماه كلانا كلا عرر واي إلا قارو فسح مركي لقلا لغيابين فسح في عانس كويلنو هي انت كلانا إغا ورقب عافي عافي ما تيه صاحب تنمو ناكسن فوت كان هالكاسان كلا سعودا on and off كي كو قران تاعي واي هوسو دادع عن سوق ليه ما قصع كور سدح سعادات كور عن سوق ليه هاي هوسو دك ان شاء الله فوت كقل هدا تربتين كومن كدير كلاقا قادو هاي هدي كلا سماها هالكاسي قصو في فيري هدا بواي دي شاقة داد كلو قوصو عرر عيو چانل كلاي جيسة بحي لا جيسة بفرين هي طبعا كا قفو دبا قلع مدي دين ها ففرديه ماشينا انا قول ربي قوم هايو
ahay mar ba hadaan aniga kor lay qaadin bul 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 layga siinino xagarta aan dareeme aba meesheena wada fadhino dhinacaygan ka yuuraraa maxay galaane noowad sheekada noowad noowad hadal xaafadeed awal ba meesha yaalay saaxiibada qaaliga waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay ka raali noqdo sir haween lama sal gaara liira sir haween lama sal gaaro abaa sirtaada haddee iska yarta ama sirba aadaba haysan oo dhuudhuujin aadaba wadinbo ogow gabdhuhu siray leeyihiin hadhow maxaa dhacay aa gabdhihi faxaya wili dhalaaya maxaa jiro wan loo qalayna maad ogta aa wardi baxsatee maad ogta maxaad ogtaa sadaqa baxsatee maad ogta maxaad ogtaadi waxba ma ogid waxaa laga yaaba dadka qaarkood 10 sano inaan qur-aan la saaray yaraantoodii inay ugu dambeysay wadaada la dhex fadhiisiyo qur-aan akhrista oo isha bini aadanka iska naara ilaahay naga naara isha bini aadanka khatar waa wallaahi iljini ilinsa allah naga qabto sheedaanka iska naara reeraha wasxaan fala dadka waraabiya dhirta waraabiya guriga qurxiya beebi niyeysta caafimaad iyo qurux niyeysta xaajiga la saaxiiba oo khudada iyo erag iyo muranka iyo jijiidka maxaa kaasoo galaa laba jooraba guriga ka dhaaf haddaad iska dhaafi weysay ama iska qaba weysayne da waxbaa qaldanay qur-aan isa saar adigoo adagaada ku karan ku karan ku karan ku karan haddaa arkaysid ixisaabi masaasay ummadda u nooshaha hadda dadka qaarkood baabuurka loo furay albaabkiisi oo cuntada afka loogu guraaye oo dahabkaad aragtay oo qaaliga ah subxaana allah faraantigii 500 600 lagada halka faraanti faraha loo gelinayo maxaa dhacay cuntada sarita loogu geyna macaanta macaanta lila maanta madax duu xanuun bilcaanti iga xanuunta shaqa may maakari lele adigan ilmayido kaasoo jeeda dildoon laga cararaya marka isxisaabi walaale raaxada adduunka xagee kaa marta ya dadka markay heheesaana wax sheegaan mugta raaxadii nimcadii geedaa layga saaraneed waxay dhihi jiray alla xasuuste heesaa soomaalida qaaraa khatara wallaahi micno badanay xambaarsayiin marka anyway maxaa dhacaadi hadda odaga qataar isku tihiin waxaa odaga kugu diray muxuu kuugu aad adag yahay ilaa waa aragna odayaal soomaaliyeed oo dumar intay guursan ka daba shalaambinaya habiibti habiibti boorsada kadiba sida macaanto saas ba u shalaambi karaano gurigiisa ka shalaambiyo wuxuu gurigiisa uga shalaambi waayna ma shaydaana ma ilaa maxaa helay areerka helay xitaa adagan gintaalkaa soo taagan oo dagaalka miiran abaa gurigaaga hoosu fiiri albakrada u shido sadaqada baxso waraqa fiiqso odaga kadaba har telefoonkan tirada badan oo contractiga ku qaadatay oo odaga kadaba wadidna faraha ka qaada odaga ha ku tabo ammaan iska sii lafahaada ku mashquul lugaha tuutuujiso lugaha riixriixo diguduugo faraha ka qaad lafahaaga korkaaga itixaan ka qaad meeshii aad aragtay inay soo yaro buusnaata sax kareemisayay saliidaysayay jimicsiyay u sameysayaayo qur-aanka ku tuftayaaba korkaaga dhuudhuujiso baabuurka markii laga yaaba ama sanadkiiba mar la joogo meelaa la geeya garaasho waa la geliya asiga dhan markaasa wixiisa ciladiisa dhan lasoo saaraa aba anaga meel garaash cidna geysanaysa malahane adiga intaad fariisato ma aragtay isxisaabi saaxiibe kubkaaga fiiriyo bowdadaada fiiriyo calooshaada fiiriyo gacantaada jimadaada shaqfashaada agteeda fiiriyo tunkaaga fiiriyo qoortaada fiiriyo isbee fiiri miraayad dheer soo qaado midaa meelahan ii taalle laakiin idamaba tusi karo waa miraayadana soo dhex fadhiya la arkaaya marka horaan uga cararaah insha allah ishijaagaray saaxiibe mot ismari MOT-ga ma aragtay sida baabuurka loo mariyo ismariyaan ku yiraba garaashka ma aragtay isku xaree garaashka nafaqada isku xaree oo isjaagare haddaad u begi weysada faarahaagana dhaktarka ku xaro waxaad tirahda war dhaktar oo ijaagare wax dhiig dumar laga qaado dhan iga qaad anaa la yaabaayaantahay khayr badan iyo farxadaan ilaah inoo wada weydiiye dhammaan dadka tusaale waxaa la yihi aqliga bini aadanka indhahu ku jira haddii kelmad yaroo simbola meel lagu qoro waxaa la yidhi dadkii ma rabaan waxay rabaan tusaale adag ay kusoo yaacaanay rabaan lagaamana naxsan karo waa dembi markays xisaabe intaasa noogu ekaatee I love you so much meeshaan waa meel waano maalinta idii buuxiyana uruurso maalinta idii buuxinina dama joogiye ugu tasha maalin kalaan imaana insha allah haddaan noolaha haddaan dhintana isku soo duceyno ayehe khayr badan ay farxadaan ilaahay noo wada weydii dhammaan qaybta hoose u dhaadhac ononof meeshay ku qorantahay suulka kor utaaga dadarti inaa komanka ooda kaaga qaado hadda waxba ma qori karti soo maogid dukum daakum waa suulkun baa taagi kartaa kaasna haddii aan kuu bagi waayasna caawan si refreshan ku sameynaa beejka dam biri meel laag laga saaraba male maamada unbaa arkaysa hadaad laag saartid marka waa ku kaasa meesha adaa saas ka dhigay anna waa ku dabagala wixii lagaa bartaa lagaa badiyaa liir hayaa dhiirigelin wanaagsan faarahaagana hoosu ogow ahe gabar walban inay hoosheeda hoosu ogtaa ogow keligaa ma tiide allah noo barakee howlahaan hoos wadno ma yare ilaahay baa wax og hayaha khayr badan iyo farxad badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu